magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay madal cilmi baaraseed lagaga hadlayay isbeddelka cimilada, ilaalinta cuntada, caqabadaha iyo fursadaha maalgashiga. Madal cilmi baaraseedkan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka H Sport Hargeysa iyo Machadka Cilmi Baarista ee RACO, waxaana madal cilmi baaraseedkan ka soo qayb galay khuburo ka socday dhanka beeraha iyo maamulaha Machadka Cilmi Baarista ee RACO Reset iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Machadka Cilmi Baarista ee RACO Reset Maxamed Aadan Xasan. kolay sidii aan uga baratay insha Allah waxaanu sameynaa bishiba mar baan ugu kulan sameynaa kulankan marka runtii waxa u salaan kulanada waxa weeyaan aqoon iswaydaaris waxbarasho in la kala faa'iideysto iyo tan ugu muhiimsan oo runtii in aynu bal hadda fakirno dad waxa meeshan hadii jeer yimaada aqoon lagu tuhmayo maskaxda in la yara tuujiyo oo runtii la helo wadankeenan barakada badan leh sidii hadda horumarkiisa aynu qayb intaan yaro in la eegna ha noqotee bal hadda aynu wax ugu kordhin lahayn insha Allah caawa mawduucaan ka hadlaynaana mawduuc runtii aada u muhiima weeyaan oo kullugeeni nabada khuseeya dadku ay dareensan yihiin runtii ahmiyadda uu leeyahay baad soranaysaa haddana aan lagu baraarugsanayn runtii arrinkan kolay afka qalaadna waynu had iyo jeer iska adeegsanaayo climate change ayaa cimiladan isbedelaysa iyo saameynta runtii ku leedahay horumarka waddankeena markaynu eegno amniga waxaa laga hadlayaa food security wax la yidhaahdo innagu waxaynu lahayn hab aynu waxaanu la dhaqanno traditionally ama markeedada dhaqan ahaanba dad waxaynu ahayn kasoo jeeda xoolo dhaqato iyo beeraley berigii hore waliba xoolo dhaqato aynu ahayn oo cimilooyin badan baynu soo marnay oo abaarooyin badan baynu soo marnay haddana dadku berigii hore dee way la tacaali jireen oo had iyo jeer waxay heli jireen moogtay waxay kaga baxaan ama hab ay kaga baxaan ayaa jiri jiray iminka waxaad moodaa inuu isbedel yimi oo runtii hay'adii iyo wuxuu wax laga sugayo oo aqoontiiba runtii inta dhinaca la isla dhigay la leeyihin maxaa soo socday ayaa wax inoo qabanaya iyo gacantuun aynu runtii dadkii sidaa u hoosayno runtii fikirkaa ka badan baan rajaynaynaa bal hadda inaan dadkeenna soo dhex dhigno dadkeennu wax ma qabsan karaan haayo waxway qabsan karaan sida wax u qabsan karaan maxay u baahan yihiin gestoodayaduna waxa halkaasi ka hadlay madaxa kuliyadda beeraha jaamacadda camuud maxamed cabdi cismaan madaxa kuliyadda cilmibaaraseedka jaamacadda camuud rofeser maxamed aadan heebaan iyo cabdisamed xasan oo ka socday ururka aado oo ka shaqeysa dhanka beeraha maalmihii u dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey xagga wax soo saarku waxaad odhanaysaa waxa ka fiicnaa markaad joogto xilliyadii hore marka loo noqdo ama sideetamaadkii ama wax la mid a dhowr waxyaaboodna waa keenayaanoo ciwaanka climate change uu ka mid yahay oo ha noqoto isbeddelka ku yimiday cimilo goreedkii ama xilliyadii roobku daayeen tusaale gaaban waxaa idigu filan imiga waxaynu joognaa bishii shanaad iyaynu kala barkeedii maraynaa so far dalka lagama helin roob lagu diirsado oo yacni xoolaha iyo beerahaba lagu maaragtaani lagu falan karo xagga beeroo kale markaynu ka hadlayno caadi ahaan waxaa idinu maarj dhexdeedii soo bilaabmo xilligana waxay noo soo goyi lahaa dalaga koowaad oo matalan ay ka mid yihiin arabkhida iyo nooc ka mid a hadhuurka oo la yidhaahdo early maturing varietyg oo kale iyo xilligan oo kale inaynu ku dhowaadno inay noo soo gaan waxay taasi ku tusaysaa inuu isbeddelka cimiladu hor saameyn ama arqaladii nagu keenay oo sub saharan africa waxa marka laga hadlayo kale waxaa leeyahay boqolkiiba soddon wax soo saarkii beeraha ee sub saharan africa hoos buu dhigay taas waa qodob waxaa kaloo daba soconaya odarkasaan dee kulaylkan ina haysta caraguurkan laftiisa oo roobka markaynu ka hadlayno waxa isbedela la yidhaha intensitygiisa ama durationkiisii roobka inta badan nagu daa waa roob muddo gaaban daaya waxaan ka wadaa wuxuu daayaa milido 15 daqiiqo 20 daqiiqo roobkaasina inta badan roobabka wax soo saara maaha waxaad aragtaan markaaba dooxyadoo wada cara casa ama daad casi marayo daadkaa casi waxay ku tusaysaa waxaa wadaa fertile soilka u baahnaa dalkani ee ahayd in la qabto taasu badda ku daraya I don't know malaha badda casbad ee malaha carada casay gelaysay ka timid waa iska suuragal anyway qodobka labaad ee meesha ku jiraa waxa weeyaan waxa maqan baan odhan karnaa ma jiro xagga siyaasad yacni cad oo implementationkeegii wadata oo yacnihi dalka u yaalaa ama aan arki karnaaba u malayn maayo inay jiraan markaynu imika aynu eegno isbeddelka cimilada waxaan su-aal yar idinku siinayaa
dad keenay waxa isticmaalaan broadcasting asirka markay ridayaan neer sirir bay ku ridaan soo ma neer sirir xariir baa lagu ridaa waxaan tirinay hal gram oo siira oo tamaandha 350 geed baa ku jira halka gram ee tamaandhada 350 geed baa ku jira taasadu waa 500 gram waxaan 500 gram waxa ku dhufataa 350 waa imisa geed waa more than 500 kun oo geed $0.5 waa shurtaas beerleedaro ay garanayaan geedka waxa laga helayaa 4 kilo 5 kilo markuu si fiican u baxo wuxuu ku seenayaa 4 kilo 5 kilo geed walba ku seenayaa tomato marka hadaan qofki information kiya waahay aan u haynin midhuhu beeray waxay ahaayeen inta geed uu ritay meesha xirada ugu jirtaa aan u garanayn waxaan sameeyay marka bal waxaan soo koodinay wax la tree technology tree baan keenay treeyada yar wax lagu beero ayaan keenay seasonkii labaad waxaan usniray bal dadkii horta bal daasadan inta geed ay ka baxaysa horta la boro hadaan garanaynin inta miro u ritay iyo inta lacag uu ka rajaynayo oo day aduun beerti uu arkay inaas business oo arkayo asa inuu isku beero oo wixii kasoo gaana weebiyo barto beerti asa business aan arko qofkani inuu beerti ka ganacsan karo oo lacag ka sameyn karo waxa daruuri ah oo aan aragnay 7 sano dhowr la tagsan aan soo shaqeynaynay inaan laga maarmi karin in la helo qorshe qaran oo wax saarka wadanka lagu kordhiyo haddii aan qorshe qarno muhiimada alla seeniniyaduna wax adag inaan wax qabano sababtoo ah waxyaabaha keenay mashruucyada qaarkoodna dhibaato geystaan wax taran kadib waxa weeyaan inaan qorshe ama wax nidaam la raaco oo dad hay'adaha ka shaqo dhaneysa u raaci karaan inaan jirin inay caqabad weeyaan waxa kale kamid waxyaabaha inaga gacanteena ku jirin dabiiciga ay ka mid tahay abaar soo noqnoqotay dalag baad u beerisaa waa tabcaysaa abaar bay imanaysaa waxa kale kamid oo soo kordhay labadii sano ugu dambeysay wax la yiraahdo ayax waxaana runtii ku habsaday sanadii 2020ka iyo sanadii 2019ka 2020ka baa soo noqday ay xasaguna wuxuu ahaa caqabad wax soo saarka beeraha ay isaguna caqabad ku noqday sida guud waxyaabaha aan aragnay caqabadka ay wataas waxaan meesha ka marnay waxyaabaha ay sheegeen aan rabin inaan ku noqdo ay aqoonta kamid tahay runtii si baahsan doonay anagu expert ma nihin beeraha anagu business background iyo research baan ka nimid laakiin saas ay tahayna timam ma ku xirmanay aan la shaqeyno waxaan garanayaa markaas saas waxa ku dhashay barnaamijka la yiraahdo Somali Agribusiness Project muhiimadda Somali Agribusiness Project waxa weeye sidaaba silsiladda ganacsiga iyo wax soo saarka la soo xiri kara hada silsiladdu meelo badan ka go'an tahay qubrada meesha jooga maxrada dhowr waxyaabo way taabteen ama ha noqoto biyihii ama ha noqoto xirfadii ama ha noqoto investmentkii ama ha noqoto dadkii waxaan qaban karayay ama beerihii ama ceelashii marka wixii baan isku dayayna inaan isku xidno projectkan waa pilot project aan isleenahay kani hadduu hagaago hay'adihii meesha joogayna ku ceybowayaan faawgii iyo waxaan dii 30 sano meesha joogay inay awoodda saaraan ba inay silsilada ganacsiga isku xiraan silsilada ganacsiga waxaan loodan leeyahay wax soo saarka ilaa inta cuntadu miiska imanayso ama ha noqoto logistikii ha noqoto ama iibkii ha noqoto ama ha noqoto wax beeridii ama siidkiiba laga hadlayay ama ciidii sida loo baaray wax lagu beeray marka mashruucan wadna waa ka insha Allah qofka doonaya maxaan iraadayay extra information and 111 seen karnaa marka waxaan ka doorbidnay inaan doorano maxaan iraadayay waliba greenhouse structure aad weyn fooqan laag baan u malaynayaaba balaciisu inaan wax ku beerno si aan uga hortagno waxyaabihii hadda laga hadlayay ayaxii iyo dhibaatooyinkii kale iyo climate change at least inaan maxaan iraadayay gudaheeda climate-ka anagu maxaan iraada isku dayno inaan ka dhigno si wax ugu soo baxaan waa Schneider shirkadda ugu weyn leerka soo saarta adduunka marka agent Somaliland marka waxay soo saaraan solar pump-ki irrigation system-ki iyo waliba online system ina waxaan online laga baaro marka hadda lagu xiro tusaale waxa lay online system laga arkaro leerkan waxaan soo saaray battery halkuu mariyaa wuxuu leeyahay qaybta data science AI marka information baa lagu guraa tusaale sanadkii baad eegaysa marka wuxuu inta soo saaray BHCA soo waxay jirtaa iyo wuxuu ku helay sensor temperature sensor oo greenhouse gudahiisa oo kale marka waxaan wala baari karaa marka data collection way
وتاس هذا ما توحل استعماله ديزل جنريترز وأكتين أنت شوقي عيد وشوقي شدال كي وحوك عاي باي 3000 شيلينغ مكعاي مكوح مقول معها طلباتنا جنريتر كوح باي سليدة فلتر كله بتقلق بدليه وهول ميري خرج بدن dankood iyaguna waxa halkaasii ka hadlay marti sharaf ee ka soo qayb galay munaasabadan oo dankood iyaguna su'aalo weydiiyay khubarada way adag tahay aan dadkii hore ee berin lahaa in la tababaro almost wa untrainable aqoon kasta u geey way adag tahay dhalinyaradii wax la baran lahayd nimigeeso wax soo gashay magaalooyinka suura gal siday u tahay in dhalinyaradii magaalada ee iskuulada ka baxday ee jaamacada ka baxay ee thousands tens of thousands ka isbila amalka in miyiga ay u daba maraan oo iyaga la tababaro oo iyagu beerihii iyo xoolihii qaab ka duwan qaabkii hore oo ah commercial maartay loo sameeyey sidee bay suuragalka aan wax leeyahay waa fikirayo qaab kale oo aanu dugsiga jiri karnaa ma jirto in dadkii magaalada wax bartay ay miyiga u daba maraan reer miyiga mooyaane maanta dagaal ka socda maanta Ukraine iyo Russia waxa weeye teer wal inagu iyo ummad ilaa mid ay waar ma survive garowayna maanta abaarina way imanayaan xoolo way dhama awl miyiga uu carar jirnay maanta hadii exactly sida xagaagii waa dablaamay oo dabaysh ceega soo dhacday roomada in waxa la waxayn xoolo haysanaan oo dhamaanayaan maanta ilaahay de halkiis uu raarkay laakiin marka dabarta aqoontiina inaan ka faa'iisno jacal iyo talo iyo wixii brochure aad haysaan iyo sida wax loo beeraya tay keentay horta ugu darin waa taawe laakiin xaalka inuu dhaar situation wadanku yahay si fiican baan ula socdaa siidadka dibadda laga keenay oo kale mid kale tusaale fiican baad noo sheegtay xabxab koo kale la beeray waxa laga yaabaa siidkaasi inaanu adaptable ku ahayn environment keena ina marka waxyaalaha ugu muhiimsan in la sameeyo research center agriculture si aynu food seed bank inagu de ururino oo storage loo helo in marka professor isku waxay ku soo kordhinayaan dad xildhibaan ku sheegay ninka gurigiisa jojobiyay in guriga uu kareystay hadhowna suuq uu kaaga iibinaya because we know wogiye waxa muhiimka ay leedahay marka taasina way maqan tahay dadka horta inay public large ogaadaan muhiimada ay tahay kii kamsara beeran kara kii toon beeran kara kii basal beeran kara biya farax ay ku weysaystaan bay ku beeran karaan iyadoon biya kale lagu meel marka anagu ujeedada waxay ahayd inaan sameyno seed system anagu waxaan la kaashanay wasaaradda beeraha waxaan sameynay horta seed policy ma jiro wax seed policy leh wadanku leeyahay ma jiro wadanku hadaanu seed policy lahayn de waxa weeyaan wax la qaban karaa ma jiro haduu seed policy leeyahay waa in la helo research institution kii seedka ka shaqeyn lahaa certification ka sameyn lahaa seedka marka la certify gareeyeen seedin lahaa in waxa weeyaan wadanka uu gaaro oo 20 sano 10 sano ee qaata hal jeen in la soo saaro oo wadan leeyahay it takes 15 years multiplication la sameeyo trial la sameeyo seedkii la helo markuu seedka tayada la helo dabeedna la badiyo oo wadanka la gaarsiiyo seed policy madama uu jiray waxaan isku dayay wasaaradda inaan kala shaqeyno in la develop gareeyo seed policy waxay noqon lahayd oo ay amal noqon lahayd dhalinyar badan oo soo baratay cilmiga beeraha waana ka faa'iido badan lahaayeen sidee wax u soo saarayeen abayaasheen iyo ooyaasheen way ka faa'iido badan lahaayeen laakiin taasi goor ma hirgelisa waxa hirgelisa oo marka la helo siyaasad cad iyo ummad dhinac u wada socota iyo waxaan aynu ka hadlayno inuu u aragno inuu yahay muhiim amsada laha wararka telefishinka madaxa banana star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.